shirki doonka xildhibaanada wasiirada baada saxaafada mudanayaal iyo marwooyin baan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay in halkan maanta idin hor imaado oo idinka waramo socdaal dhowaan aanu ku tagnay waddanka Imaaraadka. Aniga iyo waftiga halkan ila fadhiya waxaan doonayaa warbixinteeda inaan ka dhigo su-aalo iyo jawaabo. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaa dhowaan aad ku tagteen socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo wafdi ah, imisa ahaydeen? Wafdigu wuxuu ka koobnaa 7 qof, 4 wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zone-ka iyo ifraaxo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey 3 lawyer oo shirkadda la yidhaahdo Siemens & Siemens oo arrinkan muddo badan nagala shaqeynaysay ka socday. Su-aasha kale yaa la kulanteen intii halka aad joogteen? Waxaanu la kulannay 2 wafdi, wafdi ka socda dalka Ethiopia oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyaddu, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeedada kulanku? Waa maxay ujeedada aanu kalahay? Ujeedada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Maxay kala ahaayeen labada heshiis? Waxay kala ahaayeen heshiis 3 geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Kalabaadna wuxuu ahaa heshiis isagu 2 geesood ah oo ku saabsanaa aaga xorta ah amba free zone-ka oo ay kala saxeexdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weyn. Haddaan waxaan markaan ka taataabto heshiiska hore ee 3 geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah, sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaga iyo Ethiopia iyo DP World innaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 90% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 90% Ethiopiale, dalka Ethiopiale. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahanahay Ethiopia? Ethiopia waxaynu uga baahanahay 2 shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Ethiopia maal gashanaysaa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayay fidinta iyo ballaarinta dekedda oo ahaa 424 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maal gashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa $80 milyan. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahanay waqtigan xaadirka innakii Ethiopia ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaas oo dhinaca kaliya ayuu ka socdaa sida badan, wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibirka iyo khudradda intaaba isugu jira, innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Ethiopia. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya, ayaynu u baahan inu adeeg inu ka iibino. Ethiopia miyay dekedda inala maamuleysa? Maya, dekedda waxaa maamuleysa shirkadda maamuleysa, iyo shirkadda saamiyo bay ku leeyihiin, boorkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamulo inala maamuli mayso.
sidee buu saameynayaa een badaacadeena kale ina Soomaaliya ee aan bakhti socotaan ba ka timaaday Ethiopia een xiriirka wada shaqeynayd ee imka ay leeyihiin Djibouti miyu Djibouti saameynaya may saameyn maayo waxa dhismaha ballaarinta digada laftigeedu waxay qaadanaysaa waqti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa ama 2 sanadood een dhinaca kale dhaqaalaha iyo dadka Ethiopia ba waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sareeya daraasad yar aanu sameeynay ee 25 sano ee soo socda bal population ka Ethiopia iyo labada kale ee labada dal kale ee aan lahayn badda ee Uganda iyo South Sudan wuxuu noqon doono maanta Ethiopia population kedu weli 100 milyan weeye in yar buu kor u dhaafay laakiin 25 sano ka bacdi saddexda wadan kale isku dara population koodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan dhaqaaluhuna guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan labada qodob oo kaliya hadda aad eegto dikada ay u baahan doonaan way ka badnaan doonaan Djibouti iyo Berbere iyo Tacasab iyo maxay inta Port Sudan inta imka hadda jirtaba waxay u baahan doonaan ilaa 10 bay u baahan doonaan dikadood marka dikadeenu traffic soo maraya Ethiopia ka imanaya amba ku socda waxba ka ridimaayo dikada jaarka inuu nahay ee Djibouti su'aash kale waxa weeye waa maxay sharciyada heshiiska wuxuu ku saleysan sharciyada ku saleysan heshiisku waa sharci weeye wuxuu ku saleysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamaanku ku ansixiyay Soomaaliland wuxuu ku saleysan yahay distoorkeena oo uu ogolaanayo madaxweynaha iyo xukuumadiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad amba dal ahaato amba shirkad ahaato heshiiska kii ugu horeeyay maaha heshiisyo badan baynu la galay dalal heshiisyo badan baynu la galay oo kale shirkado wadamada inuu heshiis la galay waxaa kamid ah Djibouti baa kamid ah Ingiriiska kamid ah Holland baa kamid ah Seychelles baa kamid ah way fara badan yihiin shirkado badan oo inay joogaan deegaanka laftigooda heshiis baynu la galay waxaynu heshiis la galay laftigooda xiliban haashi waxaynu heshiis la galay laftigooda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo laga soo bilaabo 2012kii weyna ki dhawrka jeer isaragnay ee isugu nimid shirarka ilaa 9 jeer baan isugu nimid ee marar badan heshiis yeynu kala seexanay baaq baynu soo wada saaray iyo laftigooda kamid ahaay marka wax cusub ma inuu dawlad kale ama shirkad kale aanu la galayno marka heshiis shariga caalamkana ma diidayo sharciga Soomaaliya federaalka Soomaaliya inama qabto dadkeenu farmaajo may dooran dadkeenu may dooran xildhibaanada xamar fadhiya may dooran ma matalaan iyagu dantoodana kama talin karaan dadkeenu waxay doorteen xildhibaanada halka soo fadhiya waxay doorteen madaxweynaheena madaxweyne ku xigeenkeena George order ma jiro order ma jiro George odba taadna bayo baa tafa